kulankeena noo ka dhiga kulan barakeysan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladan oo rag iyo dumarba leh. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkii iyo kartidii dheeraadka ay sameeyeen. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee wiilal iyo gabdhaba leh, odayaal iyo maamooyinba leh ee meelo dhaadheer ka yimid ee nagala soo qayb galay xafladan ee ajiibay martiqaadkayga aanu fidanayo. Waxoogaa waa daahnay, iska Soomaali baan noqonay, laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa inaan hawlaheenna sidii loogu talagalay ay u socdaan oo waqtigii gaabka ahaa ee nagale aan ka soo kabanno. Waxaan si gaar ah kale ugu mahadnaqayaa labada jaaliyadood ee Ogaden Community Association ah ee ka kala yimid Birmingham iyo Manchester oo halkan ay joogaan guddigoodii iyo iyaguba, iyo ladies, jaaliyada ladies insha allah. Adiga Birmingham baa kugu tirinayna waa yahay, way joogtaan oo taamtana waa sax. Aad bay u mahadsan yihiin afartaa jaaliyadooda nagala soo qayb galay kulankan isaga ana. Kulankeena maanta wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho jaaliyadda reer Ogadeniya ee UK joogta iyo dadka Soomaaliyeed ee shanta gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Ahamiyadda shirku waxay tahay inay inooga warbixiyaan madaxdii jabhada wadanka xoreynta Ogadeniya, naftood horayaashii ilaa 100 sannadood u soo halgamaayay dhulka iyo gobolka inaga maqan ee guud ahaan ay degta Soomaaliya. Heshiiskii dhex maray iyaga iyo Itoobiya bishii Oktoobar ee sanadkii la soo dhaafay. Waxaa kaloo inooga warbixin doonaan xaaladda guud ee waddankii loogu tagay maadaama uu ka socday dagaal adagay oo dhinac kasta saameeyay bulshada. Jaaliyad ahaan jaaliyadda London iyo guud ahaan jaaliyadda UK-ba waxay u taagneyd markii hore, haddana ay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelinteeda, sidii loo wacyigelin lahaa dadka qawiga ay leeyihiin iyo ahmiyadda ay leedahay asalkoodii meeshay ka yimaadeen. Waxaan sii xoojinaynaa xiriirkii naga dhexeeya dhammaan bulshaweynta UK ku dhaqan ee dadka ajnabiga ah iyo dadka walaalaheena ee 4 gobol ee kale ka kala yimid. Waxaa kaloo sii xoojinaynaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee awalba aanu wadnay oonaan marnaba ka joogsanaynay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan dagaalkii oo hadda isku bedelay qalin oyna marnaba dhicin sidii hore ee xabadii ayna loogaga baxay dad badan inayna noqonin, waad nagala qayb qaadataan qalinkii ku dagaalankiisa. Waxaan mar kale kusoo koobayaa hadalkayga, aad baa u mahadsantiin kulankiina, waxaana ku wareejinayaa guddiga, aad bayna u mahadsanyihiin madaxdayda noo timidna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaalkiinba waan idin salaamayaa qof waliba. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa madaxda qiimaha badan leh ee golahan ama fadhida xagga sare ee gadaashayda ah. Intaa kadib kulley waxa weeyaan waxaa laga cudur dartay in waqtiga aynu soo koobno Soomaalidu waxay tiraahdaa ilka dhiig leh barna waa la tufaa, barna waa la liqaa. Marka waanu soo koobi doonaa waxyaaba aan soo qoray baa jirto oo nagu talagalay inaan munaasabadan shirka wadatashiga jaaliyadda OLF iyo Soomaaliweyna ugu talagalay, laakiin waxaan sameynayaa, waan dabrayaa intii aan doonay inaan ka hadlo. Labo qodob ayaan ku soo koobayaa. Mid, waxaan ugu magacdaray cadaalad darooyinka qaawan oo soo jiray muddo lagu qiyaaso ilaa 10 qarni. Marka mid walba guddigiisa ayuu baan dul maray oo aan dul xaadin si aan nuxurka khudbadayda ugu gudan galo. Cadaalad darooyinka qaawan waxaa ku sugtay yihiin 10 qarni oo isugu jira duulaan iyo barakicin iyo bahdil iyo rafaa iyo jeel isugu jira, oo laga soo abaabulayay buuraleyda sare ee dhulka loo yaqaano Abasidia. Waxaa jira wax loo yaqaano boojin oo loo geysanayo dad iyo dunyaba. Boojinta dadka arrina ugunba laga yaabaa waa waxa maanta loo yaqaano qalimaysiga. Boojintaasi waxay isugu jiraan dad iyo dunyaba la mawraduwayay. Waxaa jiray abuurid soodimo iyo madayaal cusub. Soodintu waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha lagu xardha ama nidaamyada dowladaha ay sameeyaan, madaxana waxaa loo adeegsadaa xadka 2 beerood u dhexeeya. Marka soodimo cusub iyo mada cusub ayaa bulshada Soomaaliyeed ku socday 10 qarni. Waxaa kaloo jiro adeegsiga bulshooyin isku dhafan oo adeegayaal ah.
bulshooyinka isku dhafan waxaa laga soo unkay ama laga soo aqribiyey qowmiyadaha etoobiya ay gumaysato ama ay kuwii hore kuwa dhexe iyo kuwa maanta jira. Marka waa howl fuliyaal isugu jira qowmiyad waliba si loo dhufaano aragtida dhabta ah ee bulshada soomaaliyeed. waxaa jiray shirqoollo iyo ismasabid jiray 10 qarni welina taagan oo loo maaran laayahay ama loo caal laayahay sidii loo xaydaari lahaa. intaa markaan kaga yimaadona soo koobayo shirqoollada ugu dambeeya markaan ka hadlayo guud ahaan dagaalkeena ama dhulkeena Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, weli waxaa jira raadadkii uu ka tegay gumaystaha San Cadcalaha iyo San Madowaha. raadadkaasi marka waa kuwa adag, haddaan loo helin dad qamaamuur ah oo aragti idooda ay fogtahay, haddaan la helin way adkaanaysaa in dareenkeena laga dhex saaro, waayo dareen wadaag baynu nahay dhammaanteen maadaama ay dal iyo dad la ishayo. kuwaasi waxaa sameynayna yihiin kuwa weli tamartoodii energigoodu aad u sarreeyo. inta haddaan kaga gudbano soo koobayo qodobkayga labaad, waxaan ugu mahadnay halbeega nolosha goor iyo ayaanba taagan. halbeega nolosha aadamku ama bini'aadamku wuxuu nolosha ku halbeegaa ama uu ku cabiraa waa farsamooyinka uu ilaahay ku ehanaysto bulshada, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan. laakiin inaga qowmiyad ahaan ummadda Soomaaliyeed, halbeegeena ugu sarreeya wuxuu yahay inaanu adeegsanno waxa loo yaqaano qabyaaladda. qabyaaladda oo la karkariyo ama la bisleeyo ama dharyo waaweyn loo samaysto ayaa ah halbeegeena ugu sarreeya. sideenu markaa uu yahay halbeegaasi markaa aanu doonayna isdul taago? halbeega ugu sarreeya nolosheena maadaama ay waa qabyaaladda, waxayna kala irdheeyey ee qarannimada iyo qowmiyadnimada iyo ummadnimada hagaasiyey ama ragaadiyeyna ay tahay qabyaaladda. waxaa haboon inaynu la noolaano qabyaaladda lafteeda. qabyaaladda oo la sharciyeeyo waxay qayb ka noqonaysaa u caal helidda dhibaatooyinkeena haysto. sidee qabyaaladda loo sharciyeyn karaa? qabyaaladda waxaa loo sharciyeyn karaa in loo yeelo albaab laga galo iyo mid laga baxo si aynu u helno maqaam sare oo aynu bulshadeena ku maarayno. intaa haddaan kaga sii gudbo, waxaa inagu dhacay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed 10 qarni aan sheegayo, waxaa noogu yeelay goblan haldoor iyo abaar dadeed. haldoorka hadduu kaa gabromo, haldoorka waa role modelka, waa ifafaalaha, waa ninka wax udarasa, waa ninka wax curiya, waa ninka wax halabuura, kaasaa haldoor ah. haldoorkii marka wuu goblamay. goblan haldoorkaasi ku dhacay waxyaaba badan baa ku sabab arran ku haya, laakiin waan soo koobayaa. iyo abaar dadeed, dadku waxaa ku dhacay abaar dadeed iyo abaar duniyo. duniyadu hadday kaa idlaato waxaa laga yaabaa inaad xaafadaada ama caruurta ama reerkii aad kula cararto meel magaalaha, laakiin abaar dadeed waa maskaxda uu kaa guurto oo aad hagaasto. intaa markaan kaga sii gudbo, waxaa jira dad nool oo ooryahooga la dumaalay. dad nool oo ooryahooga la dumaalay, ooryadu waa qafada ama waa xaaska. oori dumaalku waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan dadka ooryahooga la dumaalay xagee ku nool yihiin, laakiin halkan aan ku haya mar dambe aan sheegi doona insha allah. qodobkan meeradkiisa waxaa jira tartan qoomiyadeed oo tis qaaday oo samada maraya oo ka jira dhulweynaha maanta Ethiopia la isku yidhaahdo. tartan qoomiyadeedku qayb baynu ka nahay, waxaynu weliba nahay dadka ugu mudan in ay tartanka ka qayb qaataan. waxaa jira dekedaha qalalan dhulka la yidhaahdo, dhammaan dekedaha qalalan iyo kuwa qoyan waxaa maanta maareeya ama maamulo ama iskale waa qoomiyadda Soomaaliyeed, laakiin in badan oo inaga mid ah way ka dahsoontahay. gabagabadii barnaamijkeena soo koobaya gundigiisa, waxaan doonayaa inaan fariin u diro madaxda jamcadda Jooxa ee qiimaha badan leh, midna waxaan doonayaa u diro Soomaaliweyn magaca halkaa ku xardhan, midna waxaan doonayaa u diro madaxda Somali State. marka anoo ka horeynaya Somali State, waxaan leeyahay mar horena fariimo u diray ama aan hoola hadlay mudane Mustafa iyo gudoomiyaha mataqaanaa xisbiga Soomaalida Ethiopia mudane Nikile Axmed Shide oo nin badan kala hadlay ama aan u mariyay warbaahinta inay qaataan fariimaha xudoon ama fariimaha taban ee u wanaagsan ee bulshada danta u ah. waxa weeyaan nolol waxaa jirto reer galbeed ku tilmaamaan copy and paste oo ah hebel wixii uu sameeyey anna waan samaynayaa. noloshaasi weli way jirtaa, dadkeennuna uma baahna nolol horey lagu ragaaday, lagu baaba'ay, lagu jabay. uma baahna, waxay u baahan yihiin nolol wanaagsan oo diihaarka ka saarta oo dolos fiican leh
oo meel wanaagsan oo cusub ah oo dal wanaagsan ku furta ayuu baahan yahay. Marka iyaga waxaan farayaa inay ka daayaan bulshada noloshaadna waxaas oo meel fiican ku raraan. Madaxda Jawhar oo dad aad u qiimo badan leh oo runtii meera dhabka caawa halkan aan u fadhino ee qeyb ka yihiin guulaheeda, iyagana waxaan ma farayno, waa bogaadin iyo tirtirsiin. Tirtirsiinteeda marka waxay tahay in bulshadani la qalbi dhayo. Qofka meesha laga dhayo waxa ugu muhiimsan waa qalbiga. Hadduu qofka qalbi jabo, waxa weeyaan han iyo himilo ma yeesho. Laakiin qofka haddii qalbigiisa uu nool yahay, aragti kasta oo timaada wuu ka dabaalan karaa. Marka waxaan iyaga ka codsanayaa madaxda Jawhar oo imikaba dee insha allah dhowaan aan filayno inay dee sida hadda heesta calanka iyo cirkaa ka waacle inay maalindo yani daruuraha gaari doonaan aan filayno. waxaan leeyahay qalbi dhay ayaan idinkaga baahayn oo dhammaan ku salaysan bulshada Soomaaliyeed. Soomaali weyn ayaa ii soo hadhay oo meesha iyadana ku hadlan. Soomaali weyn waxaan leeyahay arrintan ayaan ugu baaqayaa meelay Soomaali joogtaba, maadaama aan nidi halbeegeena ugu weyn eeba waxa ugu fiican een maanta yani qofka u dhinto u gadgooda inay tahay qabyaaladda, taasaan doonayaa markana iyaga kala hadlo. Tan waxaan ugu maqdar erayan ama aan iba fur oga dhigan wax loo yaqaano ogolow in lagu xukumo si aad adigana ku xukunto. Haddaad ogolaanin in lagu xukumo, ma dhacayso inaad adigana aad ku xukunto. Marka qof walba oo inaga mid oo halkan jooga ama inaga maqan ama ina daawo doono waa inuu ogolaado inuu hayin noqdo si asagana wax ku xukumo. Laakiin haddana anigu jidin lay xukumo, yaa ma dhacayso anigana inaan ku xukumo. Marka waxaan leeyahay si aynu qowmiyadnimadeenna u bakhti afuufno, bakhti afuuf waxaa laga yaabaa erayada qaar in dadku garabaa idinka raadlahaada, si aan qowmiyadnimadeenna u bakhti afuufno u noolayno waa inaan la nimaano awaamiirtan. Kow, qabiilka talada haya, tusaalaa soo qaadanayaa, waayo qabiilku waynu nahay qabyaalada daran. Qabiilka marka in hadalka ama magaciisa aan sheego ceeb maaha, laakiin waxaa furma ah inaan qof qabiil ku fogeeyo. Qabiilka talada haya, tusaale ahaan haddii maanta aan soo qaado dadkeennan Soomaali galbeed waxaynu soo marnay magacyo badan ayaynu soo qaadanay qabaayladeenna. Magaca ugu mudan baan soo qaadanayaa. Magaca waxaa jira yaado oga degeyn, magac yaadaa jira oga degeyn, waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed oo ogada dega. Waxaa jira dir degeyn, waxaa jiro dhul dad la yidhaahdo haway degeyn. Haway degeyn iyo dir degeyn iyo ooda degeyn oga degeyn, saddexdaba waxa weeyaan waa dad isu halboolo furan, laakiin midba maalin kaalin galay ama maalin waxay dharaarba qowr ku dhashaa, midba maalin buu dhaaminayay. Marka haddii reer ooga degeyn ay maanta xilka qabtaan Somali State, waxaa mudan in qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu ku muusoobo ama uu noqdo qabiilkaas si aynu qowmiyadnimadeenna aynu u ilaashanno. Ninka Soomaaliyeed jooga ama gobolku doona ha joogo, inaynu dhammaan noqono ulii diirkeed si aynu u badbaadinno qowmiyadnimada ilaa qowmiyadnimadu ku noqonaynaa. ta kale aan isleeyahay waxa weeyaan Soomaali waxaa loo kala saaray dhammaanteed shan qaybood. Booda raga dararba mid baa qaawan. Haddii qaybi maanta meel qabato oon inteena kale sida xoonkii ama shinidu ku degno, waxa weeyaan masaq ma shaqaynayso. Laakiin waxaa muhiim ah khabiilka ma Soomaaliyeed ee xilka haya inaan wada noqono dhammaanteen all in one, gebigeed inaan khabiilka wada noqono. qabiilka xilka haya markaan wada noqono maxaa soo baxay? Waxaa soo baxayo bulsho caafimaad qabta oo fayoob oo wax darasi karta oo han leh oo qabkeeda uu sarreeyo oo qowmiyadnimo ku dagaalamayso. qabiilkaasi afarta sano markuu xilka dhambeeyo, maalinta ay bil ka haasan tahay, waa in agaasin iyo maamuus loo sameeyo xil wareejin, axdi kharameenna aynu wada galno. qabiilkaasi halkaa afarta sano ku dhammaysto. qabiil heblaayo in reer budweynena ay yimaadaan, reer budweynena markooda qabtaan, reer kawabeynana ay markooga qabtaan, reer maxay hebelna markooga ay qabtaan. maxaa imanaya? waxaa imanaya wareeg soomaalinimo huban. waxaa soo baxaya dhalinyar caafimaad qabto oo lagu kobciyey laguna koriyey hanaan qurux badan. marka waxaan taana leeyahay kusoo gunaanadaya, waxaynu u baahannahay inaynu hal mid noqonno sidii awoowayaasheen ay isugu hiilin jireen oo cadowga isaga dhabi jireen, inaan mid wada noqonno. gunaanadkii waxaan leeyahay hadalkaasi waa fariin dadka Soomaaliyeed inay noqdaan mid qur. saaxiibkii cabdi oo mutakhasus taariikha aan baaqday badan aan gooni ka hadla keliya waxa weeye marka horeysa waxaan ku ogaadinayaa shahaada ORF, waxaan ku ogaadinayaa shahaada ORF yani dulqaadkii ay samaysay sodonkii sano ka dambeeyey
waqtigaas waa dhibaatooyin badan ka jiray soomaaliya oo ay dadka soomaalida ku hayeen etoobiya ku haysay duqaadkaa faraa badan iyo adkaysiga faraa badan horta markale waa mugaadinaya marka labaadna waxaan doonayaa inaan iyada isku taago oo aan iyada nafta aan u mahadnaqo doorkii ay ka ciyaartay oo naftu markii ay kunoqotay dhulka loo yaqaano ogaadeen ama soomaaliya doorkii ay ka ciyaartay wuxuu ahaa door dib u heshiisiina dhulka waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan dad badan baa la laayay dad badan baa la ciqaabay dad badan baa jeel badan jeel loo samaysay dhibaatooyada loo geystay marka doorkii ka ciyaaray wuxuu ahaa in dadkii ay walaalayaan dadkiina ay isaanaxaan macnaha haddii ay dhinaca kale u wareegaan waa marka ay gudasho bilaabaan marka cadowgii kale etoobiya joogay ama tigreega ama xabaarada ka faa'iisanaya taasina wax way tallaabay hor u qaadan tallaabada saddexaad ay qaadan waxay ahayd inay dadkii gudaha joogay walaalayaan oo ilaahay markaay socoto inay marba gobol tegayaan oo la shirayaan oo dadkii weydiinayaan oo ay leeyihiin siyaasadkii waddankan kasoo qayb galnay anugu maxaad talan ugu biirinaysaa maxaad nasiinaysaa taasina mid adiga aan ku buuqanayo intaa ka bacdi dadkii waxaan doonayaa inaan u sheego aad u hadlay dhaqaalaha iyo guudaamada horta eebta gobolka soomaali galbeed dadka degani ama degaan ahaan dadka soomaalida ah dhulka horta kama yahay dhulka soomaaliya dad ahaanna dad fara badan oo ama 9 million oo qof ama 8 million in lagu qiyaasa ayaa ku nool intaa marka laga tago waxaan doonay inaan ka hadlo arrin ah oo dadka loo baahan yahay inay fahmaan dadka qaar waxa doonayaan waxay leeyihiin ma isweydiinayaan oona naftu maxay dagaal ku weydoweyday oo nabadgelyada u qaatay taa waxaan doonaya inaan dadka u sheego in yar oo ah markii ay oona naftu gudaha gashay oo ay aragtay siyaasadda meeshay marayso isla markaana ay horumadii u qabatay macnaha talada waddanka marka waxay go'aansatay markaasi in ayagoo kushiti waxa loo yaqaano kushiti macnaada marka ay horumada iyo cafartii soomaalidka ayyihiin ay wada shaqeeyaan inay ujeedooyinka gaari karaan isla markaana uu abiy axmed kusoo dhoweeyey arrintaasi oo kala shaqeeya uu yihi waxaan jecelnahay inaad sidii aad ahaydeen iyo siyaasadiinni wadda ku dhaqdaan markii aqbaleen in siyaasadoodii ay wadda ku dhaqaan hadhow foodka marka dambe la qaadan haddii ay doonaan ay go'an karaan suu sheegayaba ayay markaa go'aansadeen intii ay qori qaadan lahayn inay qori kuqalin ku dayaan taana u gumaadsiyihiin qodobka kaliya aan soo gaabanaya anigu aan waqtigaa ku dheeraanayn waxa weeyaan hawsha badankeedu goy dhaban tahay waxaan ogolahay sanadkii bacad kolleyba inay doorashadii bilaabayso oo inay naftuna ay noqonayso kulli xusbiga iminka xisbiyada ka mid a waddanka shacbidmugudada waddanka ay leedahay iminkana ay la shirtay qabiido fara badan oo diri dhaba ka mid yihiin iyo qabiido fara badan oo dalka gudihiisa ku yaala intaba ujeedada ay kaga duwan tahay xisbiga maanta soomaaliya sidan haystaan uu yahay iyagu inay doonayaan haddii dadku cabti laga qaado inay ugada qasoqdo waddan xora oo markaa ayagu waxay meeshay doonayaan inay waxdooda maraan taasi ayay ka duwan yihiin iyagu markaa xisbiga steedka haysta intaa ka bacdi waxaan doonayaa marka inaan an kulley soo gaabiyo oo qof walba oo soomaaliya oo halka ka jooga ama soomaali galbeed ama soomaali ogeedanba in la taageero xisbigan onolef inta uu qaayo xisbigan soomaali state ee mustafa cagjirna si walaaltinimaa loo wada shaqeeyo si cadowga gudaha ee etoobiya loo jibulo fudeeyo waad mahadsantihiin kolley qubad kusigaara maa dadda maay sugaya aad iyaad baad mahadsantihiin soomaaliya bartamaha soomaaliya gaar ahaan deegaanka galmudug waxa aan u imaaday keliya maaha xisbiga inaan taageero ama aan soo dhaweeyo waxaan u imaaday guud ahaan shabhaddan 35 sano jirtay ma arkin weli wax soomaali ay leedahay oo soomaaliya haysato oo cunugaas gaaray inta nolosheeda aan ogahay xisbi iyo wax jira waxaa ugu cimri dheeraa kii hantidaa gacanka soomaaliyeed asagana maxamed siyaad barreeadaan haysta markuu baxay waa wada baxay kadib ma sii maqlin mana sii arkay marka waxaan isleeyahay cawaamisha sababaha xisbigan cimrigiisa inuu dheeraado ama jiritaankiisa uu ku adkaysto maxaa uu asalay waxaa u asalay laba shay mid waxa waaye dhaqanka midna waxa weeye diinta koonfurta soomaaliya aan joogno waxaan aad ugu faanaa dadka ka yimaada galbeedka dhaqanka iyo diinta aan ku ammaanaa kowadaan soo gaaray ilaa haddana waa ku adag yihiin meesha markaad fiirisa nfb da
soomaalida joogta ay aada ugu liidata rabaas aada ugu xumaa inaan dhaho laakiin soomaaliyana waxaan aftoos u sheegno qof walbana la siiyay creditkiisa marka waxaan aada ugu ammaanayaa jabhadaas iyo guud ahaan soomaalida galbeedka degto labadaas dhaqan ay leeyihiin oo aada u wanaagsan ilaaliyaana soomaalinimada iyo diinta labada taas markaan ka baxo oo halkaas ku dhaafo waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jabhadda heerka ay soo gaartay kuma soo gaarin wax la siiyey maaha waxay kusoo gaartay inay u dagaalantay soomaalinimada iyo jiritaankeeda waxaan loo dagaalamina lamina markii inay xisbi noqdaan abi axmed iyo orada iyo kushitis iyo efro qof siin karta malaha ilaa ayaga issiiyaan maahan ayagaana issiiyey herkas ayaga isoo gaarsiiyey waana ku ammaanaya inay sii wadaan adduyada waxa waaya stik iyo karota ku socotaa un iyo karota waa in wax la siiyey lasquudiy aadaan mataqaanaa faysal u bogaadinaa soomaaligiisa aada u baahsan oo marka haddii erayo carabi iyo ingiriish ayga sadexa galaan waa ka cudur daaranaya soomaaliga aad u liita meesha soomaaliga uu ka soo askuma galbeed kama imaan marka cabdiraxmaan iyo xisbigiisa waxay gaartay in la yidhaahdo waa jabhad argagixiso ah dowladdeedii soomaaliya oo jamhuuriyadda joogta hadda inay golaheeda wasiirada ay dhahaan oo anigii matalaayay waxaan rabaa inaan cudurdaar rasmi ka bixiya anigoo dowladdana ka mid ahayn hadalkaas nagu aad ii dhibaayo oo aan aada uga soo horjeedno waa dadka keliya aan ku faanayno soomaalidan ee mataqaanaa joogta galbeedka inay ilaaliyaan arrimii aan soo sheegay marka in la yidhaahdo argagixiso waxay ahayd kaalifa dembi aada u weyn oo aan galnay haddaan nahay soomaalida ma sugeynin maanta waxaan rabnaa marka maanta waxaan rabnaa maadaama annaga aan nahay qabaa'ilo kala baxay oo kulligood soomaalinimada ilaalinayo jabhadana aan arkaysa inay dhankeeda ka ilaalinayo soomaalinimada oo calanka soomaaliya oo halkaas ku dhex jiro yacnii inta ay noo qabaan inaan u qabin waa wax aan mataqaanaa suurtagal ahayn marka waxaan rabaa inaan ilmaheenna iyo kulli soomaalina aan ku gubaabino inay ilaaliyaan jiritaanka jabhadaas awalan la yidhaahdo oo soomaalinimada u dhimanayso una baabaada una dhimatadiijinta inay aad ilaaliyaan marka soo dhawaada waa idin bogaadinayaa aada idin bogaadinayaa waxaana mataqaanaa idin rajaynayaa inaad noqotaan xisbulxaakim ka qaadim soo socda insha allahu tacaala waxayna noo anfacaysaa inaa annaga lafikeena jiritaankeena oo sii xoogeysto haddii galabkaa maqan yahay waxaa tahay jariix odayaasheennii hore aabayaasheen awowayaasheen waxay ilaaliyeen in soomaali ay wada jirto hataa dowladdeedii kacaanka oo si aad bare u hogaaminaya allah unaxariisteen waxaa la ilaaliyay soomaalinimada galbeedka qofkiini weligiis laba dhiir muwaadin ma diidi wuxuu qabanaya jagada jaga kasta jagada ku qabo qabanaya uu soomaaliya ka noqonaya saraakiishay noqdeen nabcaligiina noqdeen meeloday ka mid noqdeen soomaaliya oo dhan qof kastoo afka soomaaliga ku hadlo wuxuu ku lahaa xuquuq waa markii ugu horreysay oo aan maqalno nin muwaadin soomaaliyeed oo soomaalinimo u dhintay oo jabhaddan ka tirsan in layidhahdo waa etoobiyaan yacnii waxyaabihii ugu xumaana soo maray waxaasoo dhan marka haddaa maqashaan soomaali galbeede ama jabhadda halkaan joogtaay waxaan u dhannahay maaha waxaan u dhannahay maaha soomaalida waxaa ku jira dad badan oo og waxaa gashaan iyo waxaa gudaan marka aada ugu xumaana cabdigeli qalbidagaxdiigu magacaabo etoobiyaan ogyaa asaga waxaa mudirir ah soomaali ah oo dhaqankii iyo diinti iyo afkii iyo wax walba ahaayo in haddana loo dhiibo cadow waxaan aada ugu xunaa waaye kolley waa laga heshiiyey gudaa laga soo gudba hadda jabhadan arrimahaas waa ka shaqeeyeen iyo xisbiga marka waxaan gubaabinayaa xisbigaas soomaali galbeed meeshay joogaan inay tahay cusub weligii jabhadda olf shaceeda caway maraysa weligii maa lagama casuumin laakiin ma aha in ani hageyki maamays lakin waa markii uhoreysa laga casuumo waana aqbalay waan ku faraxsanaa inaan kasoo qaybalno dabcan jabhadda annaga waa lasoo shaqaynay annagoo ku faraxsan dhibaatadii hal ninkii ku jirtana qaybteena kolyogu jira rag waaweyn madaxdiya joogo
ama ha ahaato miidiyo laga taageero ama ha ahaato dhanka ciidanka laga taageero waxaa ku leenayaa muqdisho ku shaqadeeda oo liilay walaal badan oo reer Soomaali badan isku xaafad ku dhalanay ama ijmaadu waa inay mitaana rag ka dhasho dhanka ay yihiin marka qadiyada mar walba aanan waala soconay dadka kusoo dhaca ama kusoo dhibaatoodana xaafadaheena la keeni jiraan ku hii jirnay markay reestaanna shaqadii u laaban jirnay marka waa ku faraxsanahay macnaha inaan qalbigaas qayb ka ahayn welina qayb ka nahay meel fiican haddii uu soo gaaro runtii waa ku faraxsanahay 35 sano mashruuc Soomaaliyeed hay sida cismaan sheega anaga ma arkin waxbaa la aasaasaa waa la burburiyaa waa la aasaasaa 3 sano 5 sano 10 sano tii gacanka naftigeeda goolaanta kastanageeda xoog xooga la isku dumayay rabitaanka shacabku ma ahayn laakiin jabhada ORF shaqada ay wada shaqada ay raalli ka tahay ummaddu raalli ka tahay wixii ka horreeyay wixii ka dambeeyay way burbureen macnaheedu waxay tahay tafsiirkiigani wuxuu yahay inay meesha ikhlaas ku jiro waxaa qofkan oo qalbigiisa ay ka yimideen oo run ay ka tahay waxa markay run yihiin xikmo waxaa kasila maa kaana lilaahi daama watasal wixii ilaahay dartiisa ahaado joogteen anaa waa soconaya وما كان لغير الله انقطع وانفصل وحا الى يد حسين و ولو كلا تغيا مركا مشروع السياسه انا بو فرح سنهي ترى يا راما كان جب حد وراء جب حد عن سوق جديد او اح صوماليا ستيك هولدر صوماليا كبت حي وغادين الا هو صوماليا وخي اوغادين نيكا دكان او غبره دكان او ويل دكان وخي leer ahay abuulay hay ay qofka muqdisho degan iyo ka kasmaay degan iyo kan gaalkay degan iyo kan boosaas degan iyo kan geystan xuquuqas ku leeyahay marka jabhada waxaan rajaynaa inay naga waayaragsiin inay u yihiin laakiin waxaan jecelahay inay ogaadaan in stakeholders yihiin oo Soomaaliya go'aan iyo ay isku jirin aan loo gaarin dhibaatooyinka hadda naysta waxay tahay go'aan loo kala maqan yahay ayaa ninka maqan xuquuqdiisina way maqan tahay taladiisina way maqan tahay dibaasada marka maanta ku dhacday ay keentay marka in dad halgamaa ah oo aad kolay iga xogarsatiin macnaha in la yiraahdo jabhadii aanna kolay kusugayna guusheeda iyo farxaddeeda waa soo dhowdaanayn ayaanu ku abaalmariyay waaba argagixiso taasna kolay waxaan ku faraxsanahay inay tahay in Soomaaliya ka jawaabtay arrintaas macnaha Soomaaliya ka jawaabtay ficiliga ka jawaabtay baarlamaanka Soomaaliya ka jawaabay kuwii argagixiso ay dhahay waxaa laga yaabaa inay aduun jecel iyo wax ay ku qasbaysay laakiin qaarkood way dhinteen inaa ogtiina rajayna qaarkood way dhinteen oo macnaha jabhada dadkii argagixiso waayey oo xataa loo xil saaray dowladda u hadlay qaarkood diid way ka tageen su'aalis baa marka dad walaalaha ugu qudisina dad qarisid oo duudsiisid haddana duudaad iyaga hortood ka tagtay marka waa kumaadsan tihiin kulankan iyo inaad Soomaali weyn aad u yarteen Soomaaliyeen waa inay jeceshahay xuquuqdan waxa way insaanshaha waa loo sameeyaa insha Allah oo inaan dalka u shaqeyno oo wax isla badbaadino ayaa loo baahan yahay waana kaalintiina aad u tibsanaa macnaha aad ay muhiim tahay kaalinta oo gaadhin Soomaaliya aad ay u baahan tahay rafaadi dadka ka soo maran laakiin maanta dadka isku halayna quwad la isku halaynaayo waa meel aan karo dad isku halay u joogo dadka waxa way gacan galay runtii marka in daa kala qaadina loo baahan insha Allah anigana waa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa madal qurux badan, kulan qurux badan oo si habsami leh loo soo agaasimay. Luguna maamuusa iyo sanad guuradii 35-aad ee ka soo wareegtay markii la yagleeday xisbiga xornimo oo dirirka Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ORF. sida saaxiibadii iga horreeyay ay sheegeen ONLF waa astaan u taagan Soomaali weyn ma aha koox yar xisbi yar iyo qolo yar oo meel ku kooban ma aha waxay idu ka garan kartaan halganka dheer ee soo jiray muddada 35 sano ah sida ay ugu dhabar adeegeen sida ay mabaadiidoodu ay u tahay mid guud oo qodan walaalayaal waxa weeye marka waxa kale oo cajiib ah
xisbigan in mabaadidiisu ay ku dhisan tahay wax gudaqodan waxa idin muujinaya waxa weeye iyadoo wadaad aragteen intii qoladan tigreega ah ay meesha qabsatay iyo kuwii ka horreeyeyba sida dhibka lagu geystay ururkaas markii ay hadda meeshii ay qayb ka noqdeen wixii meesha ka jiray sida ay cafiska ugu fidiyeen dadkii dhibka geystay dadkii hoogga iyo halaaga u geystay dadkaas. Waxaa kaloo jira arrin kale oo mudan iyada kudheer in la sheego. Dadku waxa ay leeyihiin oo jihada waxa weeye waxaa la yidhi waa argagixiso ilaa hadda ONF iyagoo aan ka warqaba in laba jeer ay dowladda la hadleen in weli afkooda aan laga hayn waxaynu u baahan nahay raaligelin baan idinka doonaynaa. Waxay yidhaahdeen annagu waana cafinay ciddii wax noo dhintay. Taasina waxa weeye waa arrin mug weyn oo u baahan ammaanteed iyo sheegsheegeed in lagu ammaano garwadeenka ONF. Walaalayaal, marka waxa weeye waxaan leeyahay anoo soo koobaya isbeddel baa yimid Soomaali galbeed ama dhulka Ogaadeenya isbeddel baa ka yimid. Horeyna waanu sheegay isbeddelkaas marka wuxuu u baahan yahay in lala jaanqaado. Qaabka loola jaanqaadayana waxa weeye sida gabadhu ay sheegtay guddoomiyuhu sheegay ma aha qorigii maaha waa qalinka weeye waxa weeye waa isku tanaasub weeye waxa weeye waa ka shaqeyn waxa weeye in dadka la tureyo dadka soomaalida la tureyo. Waxaan ugu faraxsanahay in ONF ay la kulantay 38 qabiil ee degta dhulkaas Soomaali galbeed si ay uga shaqeeyaan in dadka laisugu soo dhaweeyo oo mid looga dhigo. Midnimadu waa xoog weeye. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye arrinta u baahan in laga shaqeeyo yegleelidda iyo dhismaha hanaanka siyaasadeed maxay waxa weeye waa kaqaybgal weeye. Arrinta saaxiibkay Roone uu sheegay oo ah oo walbaba mar baa la dhaanshaa qolada hadda haysa waxay u baahan yihiin in la taageero. Haddii aan iyaga la taageerin waxa weeye adigana waxa weeye sidoo kale lagu taageeri maayo oo dhib iyo caqabad baad la kulmaysaa. Waxaa marka loo baahan yahay waxa weeye in lala yimaado fahan siyaasadeed oo ka duwan kii horay loogu soo dhaqmi jiray qarnigii 20-aad. Waynu ku jirnaa qarniga 21-aad, wuxuu u baahan yahay sifooyin ka duwan kuwii horay loogu soo dhaqmi jiray. Waxaan leeyahay marka arrintii ama fikirkii hadda ka hor Soomaali weyn fikirkaasi haddii farsamo ahaan ay u suurtageli weyday in la sameeyo waa in la keenaa hab iyo qaabab kale oo ka duwan oo arrintii loo dardargal loo sii wado. Yacni fikirkii Soomaali weyn marnaba ma noqon doono mid saaxadda ka baxa. Macnaheedu ma aha in la helo hal jamhuuriyad oo shabta Soomaaliya ay ka kooban tahay. Taasi ficil ahaan farsamo ahaan macquul maaha. Laakiin waxa la samayn karaa waxa weeye dadka Soomaalida ee degan gobolka Geeska Afrika waa xoog weyn oo dad yow badan oo darisnala ah iyo kuwa ka shishada deganba ay ka baqayaan. Waa xoog leh karti, tamar iyo aqoonba. Marka iyadaa waxa dhacaysa waxa weeye gumaystuhu mar walba waxa uu doonayaa in dadkaas Soomaalida ah la kala qaybiyo, in qolo walba meel lagu xiro si ayaan isugu iman. Marka waxaan leeyahay waxa weeye fikirkaas Soomaali weyn aynu keenno mid aynu ku wada shaqaynayno oo aan anugu aan leeyahay ONF in ay ka noqoto garwadeen, inay ka noqoto dadka ugu horreeya ee ka shaqeeya. Waxa lala samayn karaa waxa weeye iyadoo la dumayo dadka Soomaaliyeed oo la tusayo in aynu horumarino afka iyo dhaqanka. Afka iyo dhaqanku waa muhiim weeye, isagaa wuxuu yahay kuwa iyagaa waxay yihiin kuwa noo horseedaya inaynu noqono dad leh astaan ama waxa afka qaraalid ugu yiraahdo identity. Marka walaalayaal, waan soo koobayaa waxaan amaaminay mubaadin soo jeedinayaa hogaamiyayaasha iyo garwadeenka ONF sida ay tanaasul badan ay u sameeyeen,
sida ay ugu tanaasuleen in ay iska dhigaan wixii dhib ahaa oo loo geysta meel una kamid ay ka mid noqdaan dadka qayb ka noqon doona yani hogaaminta iyo badbaadinta dadka Soomaali galbeed. Waxa weeye waxaa jiray dhibaa dhacay dad baa waxaa loo sheegay identitygoodii Soomaalinimo la yiri ma tihiin waxaa tihiin Itoobiyaan. Arrinta ayada marka waxay u baahan tahay dagaal aad u weyn oo fikirka ah. Marka walaalayaal ayaa waxaa idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Manchester qabanqaabiyayaashii soo qabanqaabiyay madasha bilan maaragtay aad ka quruxda badan leh ee lagu maamusayo shaniga sadonguuradii ka soo wareegtay jabhada wadan iyo xorriyadda ogaadeenya. Waxaan leeyahay dadkii ka soo shaqeeyay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran usoo jeediyo jabhada maaragtay dadaalkii fiicnaa ee ka galeen isbedeladii ka dhacay dhowaan waddankeenii oo runtii ah mid ay jaaliyadu aad iyo aad u soo dhaweeyeen qaabka ay maaragtay u noqdeen iyagoo muddo badan siday qori ay kula jireen gumaystihii madoobaaye markaas dadka aadka dhibka ugu jiray isbedelkaasna waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qaybtii kaalintii lixaad kale aad ka qaadateen. Saddexda shay waxa weeye waa saddex shay oo Ilaahay uu ina amray oo diintu ina amartay dadka adduunyada hadda maanta joogaana ay ka faa'iidaysteen, iyagoo diinteenna ka qaatay ayay ka faa'iidaysteen. Midda ugu horreysa waxa weeye marxalada aan ku jirno, meeshaanaan maanta joogno, markaan fiirino markaan isu eegno sannad ka hor siday ahayd, maxay nala gudboon? Mahadnaq, shukri ayaa inala gudboon. Shukriga naftiisu wuxuu naga doonayaa camal inaan sameyno oo markaan Ilaah ku shukrino inaan camal sameyno. Camalka kale ee munaasabka ah oo shukriga ka ratimaya aanan u baahanayna waxa weeye inaan shaqayno. Shaqadii markaas ayaan ku shaqaynaynaa, qof waliba keligiinyuu istaagaya meeshiisu ordaya maya. Ilaahay tuunaamre weeye oo wuxuu ihi shaqeeya, laakiin maxaad ku shaqaysaan? Wadajir ku shaqeeya. Talabaad waa mid ah. Midda saddexaad waxa weeye islaamku wuxuu ina amrayaa inaan shaqayno inagoo lacag qaadanay oo aan u shaqayno Ilaahay dartii, wax la yidhaahdo mutadawacnimo, waayo waqtigan aan joogno qof kasta oo mas-uula ama xisbi ama dowla leh waxyaabaha shaqadaan u baahanay ma qaban karo. Laakiin maxaa la qabtaa? Waxaa la qabtaa camal dar Ilaahay noo sameeyo. Ilaahay markuu ina amrayo shukriga waxa weeye waxaan horta dhammaantood maadaama shukri aan ka hadlayno muddantada waxaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakumullah khayr, inta xafladda soo qabanqaabisay, inta ka shaqaysay, inta ku daashay. Gabdho waxaan arkayaa waraaqaynta qaybinayaan meesha ugu dambaysa, maalin walba ku qaybinaya xafladda dadka soo aaday, dadka ka hadlay, dadka muxaadarooyinka soo samay, mahadnaq bay baahan yihiin. Magooyin iyo mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Uma baahna inay ururka haweenku wax weyn idiin sheegaan, waayo ururka haweenku waxa weeyaan waa lafdhabarta halganka. Jabhada ONLF ma ay jirteen hadayna haween haysanin. Habeen iyo maalin waxaanu diyaar u nahay, eegan u nahay, hiil iyo hool waxaan hayno inaan halgan iyo daba taagno. Madaxda iyadu waxay tidhaahdana right or wrong waan ku raacsanahay, because ma ku qaldamayaan, waa dad ay ka go'an tahay Soomaalinimadku, kuwayn tahay Soomaalinimadku.
mararka qaar haddaanu nahay inagu haweenku waanu cadhoonaa marka nalaga gardarnaado. Waxaan damacnaa inaanu aarsanno ficil iyo wax walba, laakiin madaxda iyada markay nitirada aan guftiina dib u liqaa. Soomaali baynu nahay, maalin aan maantahay baynu gaadaynaa dadka aan leenahay. Waanu qabsoonaa, waanu ku qabsoonaa, maadaama waqtigu yar yahay. Hadal badan ma rabo inaan halkan ka idhaahdo laba qodob. Mid waxa weeyaan dadkayga, halginkay waynu soo wadnay, meel buu soo gaadhay, ultimadi baynu taagannahay. Meeshii aynu rabnay wax yar baa inooga dhiman, yaan la gaabini. Gabdhigiiyo orodkiinii iyo socodkiinii iyo sidaynu ku qabanaynay laba laab saddex laab aynu ku wadno. Halginkii aynu u ordaynay aynu barafka iyo qabowga iyo kulaylka iyo cadceedda iyo roobka aynu u taagnaan jirin. Waxaan garanayaa gabdhaha qaar iyagoo xaamilo sagaalkoodii biloodga ah inaanu meesha horqurun wada hor taagnaan jirin, aanu keliga iyo ku ahay. Soomaali way nagaga seexatay, soomaalina mid baa leedahay. Kolkaanu dagaalamaynaynu qoriga ku dagaalamaynay waad naga seexateen, waadna hagrateen, garabka iyagii waad ka baxdeen. Laakiin maanta qalin baan ku dagaalamaynay walaalayaal, please and please na kaa igar istaaga. Maanta hadafkeennu meel buu u socdaa. Waxaa la yidhi ogaadeenayaa la tegey oo jabhadii way tagtay amba way kan. Nin wal oo Soomaali wuu soo istaagay, gabar wal oo Soomaali way soo istaagtay, cidna umaanu diidin. Madaxda iyada waxay tihi aan la hadlin, waanu idin soo dhaweynay. Laakiin ma rabno marka la tago waddankii inaa la yidhi ana way kano Soomaaliya. Ogaadeen waxaan ku leeyahay right now London baynu wada joognaayey, actionkiina haddaanu eegayna ma haddaanu actionka Soomaaliyeenu hadda waa qalin, qorigii buu dhammaaday. Maanta ninka qalin ugu garab istaagi waaya aydoonu wuxuu rabo. Madaxda iyada waanu ka hor imanaynaa, markan waanu kaga hor imanaynaa. Sababtu maxay tahay? Shan iyo soddon sanna ayaanu dulqaadanay haddaanu nahay Soomaalida ogaadeynay. Aad baan inankii halkaan taagnaa ee Soomaalinimadku ka dhab ahayd, waxaan calooshina xanuuni jirto nisilo way jirnay. Markana la yidhaahdo dadka ka imaaday ogaadeenya Soomaali maaha, ee la yidhaahdo uma qalmaan, waa nin ka yimid qabridaariya dhagax buur iyo Itoobiya, waa Itoobiyaan. Soomaalida asalka ee 99% waa ogaadeenya dadka ka imaaday. Faysal Abraaro, aad baan u jeclaanaa inaad duruus na siiso Soomaaligaaga iyo hadaladaadu siday yihiin, iyo dadka inaad fahamsiiso waxa ka jira gobolkaas. Aad baan u jeclaanaa mararka qaadna deesa noo dhigto oo Soomaalina aad baraarujiso. Aad baad u bahantay. Madaxdii meeshaa ka hadashay Soomaaliyeed maydoon ogaadeen iyo xorowdays, maanta waa nala wada taageeray sidaa ku wada oon idin aragno. Intaa ayay ka badan baan maanta idin oran lahaa, laakiin waqtiga yar waad ku caymateen. Ogaadeen iyo xorowdo Soomaaliya ha israacdo midnimada iyo isku tashibaynu hayleeyay inaanu ka gaabina halkeenii aynu ka sii wadno. Waxaan u mahadcelinayaa guddidii qabanqaabada ee shirka, marti sharafta ka soo qayb gashay, iyo mas-uuliyiinta jabhada wadaniga horeynta ogaadeeya, xogeyaha guud uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo Maxamed Yuusuf oo ah cilmi baarista ogaadeeya, hogaanka cilmi baarista. Waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Ninkana waalidiin wada mahadcelinayaa. Mahadcelin ka bacdi, runtii waxaan rabay dee wuu isra Mustafa ee markii ay madaxdu hadashay mas-uuliyiintu inaan anna wax yar u yara taabto oon kasii yara si yara raacraaciyo, laakiin wuu igu soo boodsiiyey. Waxaan hadda anigu maadaama mas-uuliyiinta jabhada ka mid ahay, waxaan hadda ka hadlo ma garanayo, laakiin markii madaxdu ay hadashabu hadalku ii furmi lahaa. Markaas waxaan idin wada leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanta reer ogaadeeniya, waxaan aada iyo aada idin leeyahay midnimadu waa shay qaali ah. Annagu wixii aan halganka soo wadnay ee soo wadnay dhowr iyo soddonkii, waxaanu ku soo wadnay Soomaalinimo, waxaanu ku soo wadnay idinka xooggiina iyo xoolihiina ku soo wadnay. Xaqiiqatan Soomaaliya 10 sano ee u dambeysay ee alla naxariistii jannaa allaha ka waraabiyeen marxuumkeennii
abwaankeenii weynaysan wuu yidhi maskii wuu tagay oo soomaaliya uu galay madaxiisii maalintaa unay soomaaliya xumaatay xaqiiqatan waana itoobiya waxaanu nahay annagu ooddii soomaaliyeed ooddu hadday jiricdo uu dhaafaa xoolaha dugaagu dhaafaa dugaagii baa dhaafay soomaaliya uu galay wuu cunay markaa markaa waxaa ka dilaacay dad ah waxaa la dhihi jiray dadka soo tahriibay baa waxaa layidhaha magafa qabsaday annaga ummadda mid reer ogaadeen iyo soomaaliya magafa nagu noqotay intayna qabsatay bay nagujisay weynna gudbisay madaxda nagiina gudbisay waxaa weeye jeelka aad hadda wada daawateen ee jeel ogaadeen la yidhaaha dadka ku xidxidhan boqolkiiba sideetan dadkay soomaaliya soo dhoofisay ee soo gudbisay bay ahaayeen haddana waxaa la yidhi yacni xusuustaa warbimo hormaray soomaalida maalmahadii faysal baa igu qabsan doonee yay ahayd markaa xusuustaa waxba ma gaado xusuus ma fiicna inaynu xusuus gaadno waxaa fiican inaynu horey uga tallaabsanno oynu danteenna gaadno danteennu waxaa weeye midnimada soomaaliya midnimada ummaddeenna ummadda reer ogaadeenya waxaa weeye ilaa 46 ilaa nasrullaahi ilaa syl ilaa 77 ilaa hadda ay oonera dhalatay ruux soomaaliya un waddankaa u shiliidin ma jiro xaqiiqa markii laga hadlayo markii dib laysu wada fiiriyo ruuxaan u soo shiliidin ma jirto waxayna ahayd dhulkii la doonayo weli laga gaadin weli wuu inaga maqan tahay baadidii hashi baadi candhaban bay weli ku jirtaa cidda inaga haysatana waynu ognahay aan midnimo ku wada raadino haddii ay maalinba qolaytay qori qaado geesigeenu dhammaado oynu wada gablanno maalinta u dambaysa kala tagno wax inoo qabanaysa ma jirto hadda hadinkaa 50 socday 20 geeri iyo gablan baa socday hooyo gablantay baa socotay waxaa socday aabe iyo hooyo labadiiba gablameen baa socday markaa waxaa weeyaan haddaynu maanta halkii kaga tagno inta dambe aynu barbaarina beri halkii unba waqori sidiibuu hadinku ahaa halkii unbuu kasii bilaabay halkii markuu kasii bilaabana dee magalankalo min maalin walbiya giigibaynu u taagnaana war walaalayaaloo soomaaliya weliba soomaalida reer ogaadeenyahay aynu iskarab taagna halganka maanta qalin bay joogtaay magacyadii laynoo bixinay ee lakala kaxkaxeeyay intaynu hal mida ka dhigno soomaali aynu ku doonno waad ogtihiin hadda ethoobiya qoomiyaday u kala baxday hadday awal hore ay halka soomaaliya keliya inay wada cunto ahay maanta iyadii baa iswada cunaysa iyadii baa wada kala googa-an aynu midowno midnimada aanu ka wada shaqayno dibbahaymo gaa waxaan mid gooni aleehay gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed waa tii wiilka dhashay ee gablantay waa tii ninku qabay ee aruurti ka awoodowday waxaa weeyaan waa tala sidicda ee la qaxda gabdhaha soomaaliyeedow aynu far noqonno gabdhaha soomaaliyeedow aan far noqonno gabdhaha reer ogaadeeniyow aan far noqonno gabdhaha ummadda soomaaliyeedow idin guud ahaan aan hal faran noqonno baan idin leeyahay waxa hooga waa innaga uun waxa waxaa weeye cudurrada xunxuniya aydiska lagu abuura waa innaga waxa weeyaan waxaynu wiilasheedana aydis baynu gelin kuwii yacnihii waxaas cudurku ka imanaya waa innaga beerta beeranta ee aadamuhu uu beerana waa haweenka markaa gabdhaha soomaaliyeed inay midoobaan oy ka soo wada jeedsadaan hal meela ninka khaldamana ay dhahaan naga metashi naa gabar walba nin walba gabadhbu ka soo agtoosaa gabdhahow aynu ragga si gooniyo isha ugu hayno oynu midoobana dhaahno ragga soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay war waynu wada dhargaynaaye madaxna kii maanta noqon waaye beri uu noqon haddii ilaahay idmee niman yar wax aad raadinaysaan wanaag ku raadiya islaamnimo ku raadiya ilaahay dartii ku raadiya aynu wada midowno aynu dhulkeena si fiican u qabsanno oo siduu faysal abaroora sheegay maanta midka xukuma aynu garab istaagno beri idinkaa xukumi doono haddii ilaahay idme inay dhawaariba ma oginoo cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax kuwii soo qabtay eelaha waa argagixisa maanta waa meyti allaha u naxariisto qabrigan allahu wada nuuro isagiina maanta ku nool yahay marka waxa weeyaan waynu wada noolaan ilaahay hadduu inoo idmo inta dhibatana allah inoogu naxariisto laakiin midnimadu waa shayqaane midnimadu waa shayqaane jabhadda wadaniga ogaadeenya ee ka midka ahaydna waxaan leeyahay weli lama gaadin
tusmadii weli lama gaadin hawlu far kama qodna waxa weeyaan nabadu inta lagugu yeelana waxaa la yidhi laguma yeelo oraada maanta arrintu ay ka culus tahay markaa aan maanta iswadagarab taagno aan walaalo wada noqonno idinkana ilaahay baanu idinku dhaarnayha nagaga bixino waanu idin wada dhaarinay soomaaliyay soomaalinimaan idu taagannahay magafihii aad naga dhigateen ee degadayseen idiima haysan cad iyo masaami waanu idin cafinay qoyooyinka nagii daboonay way idin cafiyeen laakiin waxaanu idinku iloobi karaa inaad na iloobsiisaan oo na garab istaagtaan oo boogta naga dhaydaan laakiin haddaad boogta xoqdaan waanu xoqan annaguna yaanaan xoqanina ahanna xoqina na garab istaaga na aynu midowno aynu hal mina aa noqonno ogaadeeyana ha xorowdo soomaaliyana ha midowdo waxaan kaloon idinka codsanayaa ilaa sayid cabdillaxase dadkii inaga shihiiday in faatixada loo maro inuu ilaahay u naxariisto qabrigana u muro qiyaamahana u shafeeca qaado waxaan aad iyo aad u salaamayaa abuna maxamedleyaa madaxa jabhada wadani waxay dogaadinaya oo ugu horeeyo xogeyaha guud cabdifaasha mahdi maadey iyo yuusuf xaaji yuusuf dhammaan mas-uuliyiinta kale ee laamaha kala duwan ee meesha fadhiyaad baan mahadcelinayaa gabdhaha sharafta leh midowdo soomaaliya ha midowdo gumaysigu ha dhaan waa ereyadii markaanu gobanadoonka ayaan qaadayn marka kamaanlaantiga weli gobanadoon baana horta ereyadaasina way soconayaan inta ummadda soomaaliyeed ay helayso maxaan kule xaqeeda waxaan salaamayaa xogeyaha guud ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya doctor cabdiraxmaan sheekh mahdi madaxda sharafta badan ee meesha isugu timid mas-uuliyiinta councilor jaamac u horeeyo waxaan ku idhaahdaa aadan jaamac kaahin sidoo kaleto waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo jaaliyadda london oo si fiican usoo agaasintay xafladan aan maanta u fadhino ee ummadda soomaaliyeed ee reer london ay u fadhiyaan ama reer uk aan idhaahdo iyo mar sida kale banaan ka timidba waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maxaan ku idhahdaa faysal abroone oo taariikh fiican oo ummadda soomaaliyeed taabtay looma dadkii meesha ka hadlay intii badnayd maxaan ku idhahdaa aad iyo aad taariikha iyo macnaha mudbado fiican bay inoo jeediyeen anigu waxaan ka hadli doonaa markii hore waxaan rabay inaan ka hadlo in badan mabaneed halganka inaan waxoogaa dulmaro waa la taataabtay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen xaggey ka timid marka hore isweydiin iskama aysan imaan cidka kama soo dhicin waxay ka timid jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya halgan qori isku dhiib ahaa oo w s f a ugu dambaysay ama jabhadii soomaali galbeed la taqaaneen ayaa ugu dambeeyey jabhadihii soo socday isbeddelka faraha badan soo maray ayay waxay ahayd qorigii ugu dambeeyey ayay qabatay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen doctor cabdiraxmaan sheekh mahdi oo dhinacayo fadhiya wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen wuxuu ka mid ahaa ururkii dhallinyarada gobonimodoonka soomaali galbeed ururkii dhallinyarada gobonimodoonka soomaali galbeed buu ka soo tegay jabhadan aasaaskeeda uu ka qayb galay ilaa iyo maanta wuu taagnaa rag fara badan iyo gabdho fara badan oo soo bilaabay halgankan ayaa saa u soo waday oo aan maalina dhinac uga weecanin anigu ilaa 24 sane ee u dambeysay ayaan ka mid ahaa jabhadda oo nalef waxaan ku biiray 94 markii dagaalku bilowday waan ku biiray ilaa iyo haddana waan ku jiray maalina ma niyeysanin inaan ka baxo ama aan ka tego ilaa gumaysiga maaragtay dalka laga xoreynayo waxaan bilaabayaa gelitaankii dalka sanad ka hor baan heshiis la galnay dowladda etoobiya oktoobar bay ahayd waxaa laga joogaa hal sano heshiiskii markii la saxeexay dabayl isbedel baa ka dhacday etoobiya saad la socotaan doctor abiya axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya ayaa xukunka wuxuu qabtay abriil bishii afraad sanadkii 2018 isbedel fara badan tallaabooyin fara badan buu qaaday abiya waxaa ka mid ahayd inuu jabhadihii argagixisada ku shaambadaysnaa dhammaan cafis u bixiyo una qiro inay ahaayeen xaq u dirin inay ahaayeen
markii uu tallaabooyinka faraha fiican uu qaaday annaguna dhinaca wanaagsan baanu la qaadnay, xabad joojin baanu ku dhawaaqnay, heshiis baanu la galnay, gudihii baan tegnay. Wadankeenna waa hadla socotaan in TPLF xukunkeedii iyo Soomaalidii ay adeegsanaysay oo maxaanku idhaahdaa ay ugu horreeyay ilay inay dhibaato faran badan ka geysteen. Annagu markaanu tegnay si tartiib tartiiba baan onlaf ku gashay. Xuduudda ama xuduud beenaalka ayay kasoo gashay dadka intii badnayd xubnaha iyagii geeska Afrika joogay way soo galeen. Addis Ababa waa laga tegey si waxa loo galay maxaanku idhaahdaa aan qorshaysnayn oo fara badan. Qof walba markii la yidhi meesha heshiis baa dhacay waan tegnay. Aad iyo aad tira aad iyo aad u fara badan ayaan waddanka ku tegnay. Muddo yar baan waddankii camirnay. Kowdii December sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka degay madaxdii ugu sarreysay jabhadda wadaniga faraysta ugaadeenaya oo hogaaminayo guddoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo ka mid ahaa xogayaha guud iyo guddigii fulinta oo si oo dhan ayaa waxay ka degeen magaalada Addis Ababa. Habeen baanu u hoyeynay magaalada, waanu kasii gudubnay jigjigay iyo shacabkii Soomaalida ogaadeen iyo na sugayaan tagnay. Waddanka weli waxaa ku sii jirtay cabsidii gumaysiga iyo cadaadiskii iyo dadkii. Maalintii aan tagnay, markaanu tagnay, habeenkii magaaladii dabeyl baa martay. Dabeyl caafimaad baa magaalada jigjiga martay. Waa la cabsan jiray, waa la baqi jiray, dadkii cabsidii way ka tagtay. Markii habeenkii baabuur uusan calanka ku xidhnayn ma jirnayn, guri uusan calanka ka bibanayn ma jireen, makhaayad uusan sudhnayn ma jireen. Meeshii waanu tegnay ummaddii annagu sidii horeba ay u sheegeen waxaan fidinay cafid in dadku ay iscafiyaan. Kuwii wax geystay waqtigeeda ayaa lala xisaabtamaya. Qofkii dembi umadeed galay, dhiig galay, waqtigiisa la xisaabtamaya. Maanta in la iscafiyo, nabad lagu wada joogo, xabaddii ay istaagto ayaanu meeshii geynay. Runtii dadku way qaateen. Fikir aad u wanaagsan waa fikirkii, waa la qaateen. Sidaad la socotaan dhulkeennu, dhulka Soomaalidu degtay Itoobiya, waa meesha ugu nabadgeliyeysan maanta. Meesha keliya ay nabadgelya ka jirto oo qofku ku socon karo madaxda ONLF maxaan ku idhaahdaa meel alla meesha iyadoo hal askari lala socon ayuu xogayaha guud meeshuu rabo u maraa. Guddoomiyaha jabhadda isagoon hal askari la socon ayuu waddanka soo wada maray dhammaan gobollada uu ka kooban yahay. Waxay taas waxay keentay in ONLF ay caddayso inay ahayd furaha nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ee degtay Itoobiya. Itoobiyana gelitaankii aanu galnay booqasho iyo dadkii aanu intaas ka maqnayn inaan is aragno isbaranno ayaan ku jirnay muddadii sanadka ahayd. Haddana tallaabooyinka aan rabnay cusub iyo istaraatiijiyada cusub iyo barnaamijka xogayaha guud baa ka hadli doona iyo noo sharixi doona. Waddanka markaan tegnay waxaa jiray khilaafaad dhinaca xuduudaha oo gaar ahaan qoomiyadda Oromada iyo ummadda Soomaaliyeed ay isku hayeen oo ay abuurtay xukuumaddii hore ugu jirtay Itoobiya ama tii cabdiile ee ka jirtay deegaanka Soomaalida. Khilaafkaasi weli wuu iska taagan yahay. Meelo la isku haysto oo la isdhexgalay dadku waa isku deegaan. Innagii oo Oromadu xuduud dheer baan leenahay, laga bilaabo maxaan ku idhaahdaayey jinacsani ka bilow saa u mari ilaa iyo Mooyaane laga gaaray ilaa Tuli Guuleedba hadda u socdaan, meesha ugu fog hadda u socdaan oo dhinacan waa jigjigay waxa u jirta 50-60 kilometer baa lajeenayaa dawo badan tahay Tuli Guuleed. Jinacsanina waa 40 kilometer. Oromada halkaasay taagan yihiin, jigjigay 40 u jiraan ilaa iyo Mooyaane waxaan leenahay xuduud aad u dheer baan leenahay, isku dad baan nahay. Waxaa jira marka degmooyin isdhexgala, dad Soomaaliya oo dhinaca Oromada raacay, dad Oromo dhinaca soo raacay. Marka arrinta xuduudda ah khilaafkeedu iska taagan yahay, insha allahu waxaan rajeynaynaa in qaab nabadeed aan ku xalino oo nabadgelyo lagu xalliyo. Runtii waxaa xubno iga horreeya waxay magacaabeen qabyaaladda oo ugu horreeyo Faysal oo cudurrada Soomaalida. Cudurka inoogu xun ee ummadda Soomaaliyeed
ay u dhimatay ay dowladnimadeedu u baaqbaaday waa qabyaalad. Itoobiya amxaaradu Soomaali markay ku arkaan ma yaqaanaan ogaadeen iyo waxaan inta way barteen waxay leeyihin Soomaali baa maxa hadday way yaqaanaan farsamada keliya ay nagu dili karaan inayna kala qaybo qaybin karaan. Marka dad aad u liito qabyaaladii ay dishay baa noo haystaan amxaaradu. Dadkii Soomaaliga ee libaaxa loo haystay ee aan noqon hadda intay qabiil qabiil noo baratay waagii hore waxa laga yaabay inay ogaadeen keliya taqiinay. Way shufto dad shufto oo u taqaan laakiin hadda intay qabaa'iladii Soomaalida baratay oo jilib jilib u baratay ayay hadday rabto maxaa ku dhahaan galmudug inay dhex gasho iyo qabaa'ilada galmudug bay midba dhinac usoo qabanaysaa. Marka ciladaasi cudurka aan aragnay ama cudurkeenna ugu weyn in cadkeenna aan ka goosanay Itoobiya cadkeenna waxaan ku goosan karnaa hal mid ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaaliya oo midooda oo mid noqota halkaas ayaan Itoobiya wax ka qaadan karnaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa furaha guusha ama ha noqoto Soomaalida ku nool maxaan ku yiraahdaa Itoobiya ama ha noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya ama ha noqoto Soomaaliland meel kasta ma ha noqoto meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogo haddayna midoobin laanlaan iyo gobol gobol iyo Itoobiya ka mid noqonaynaa waxba kaga keeni mayno. Itoobiya waa 100 milyan weye 100 milyan weye laakiin waa qowmiyado fara badan oo kala daasan. Haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhul weyn oo kheyraad badan fara badan uu ku jiro haddii ay midowdo Itoobiya waxaan ka qaadan karnaa cad aad u weyn oo aan maxaan ku yidhahdaa aan la qiyaasi karin. Marka midnimadeenna inaan xoojino oo lagu dadaalo iscafiska waxaan xoogga saarnay in labadii wiil ee shan istilaysay inay walaaloobaan oo jigjiga wada joogaan nabadkooda joogaan oo ciidanka wada mid noqdaan. Annagu waxaan ku dadaalnay in labadii wiil ee shan xabad isku dhigay wiilkii oo lafahaa iyo wiilkii dhiig booliska inay hal ciidan noqdaan. Taasaan maxaan ku guuleysanay. Siyaasadda laftigeedu annaga iyo maxaan ku ihnaa dowladda hadda ka jirta dad isku eriyaya ma nihin mucaarad ma nihin iyo maxaan ku ihnaahdaa muxaafid ma nihin. Wixii danta ummadda Soomaaliyeed u dan ah shacabka Soomaaliyeed wixii u dan haddii in la midoobo ay dan u tahay waxaan ku qasbanay anagu oonu maxaan ku ihnaahdaa wacaynay inaanu midnimada xoojino oo midnimada ilaalino. Taas ayaan u aragnaa inay tahay furaha guusha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan hal eray waxbuna badan oo xaggeenna ay yidhaahdeen inaan ku noqdo anagu Soomaali ma cafinayno. Soomaali wax banaanka yaalo anagu ka baxsanahay maaha annagaa Soomaali ah. Marka annaga haddaan dembiga laydi kale ma cafinayna. Soomaali annaga Soomaali walaalayn way Soomaali annagaa Soomaali marka Soomaali banaan joogto la cafinayay iyo qolo kale oo cafis bixinaysa ma jirto. Soomaali baa haddaan isdiliya haddaan isdiliynaba waxa annaga wax naga dhexaya weye marka walaalaheen yani qolo gooni oo Soomaali ka baxsanahay ma jirto. waxa weeyaan way jiraan shakhsiyaad waxna yeelay shakhsiyaadka waxna yeelayna xadka labadiisa dhaca way degan yihiin kuwa xagga jira kuwa la kulaysanayaana waxbay dadka yeeleen bale kale xagga jira weyaan waa shakhsiyaad weeye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qadiyadan ayagaa iskale way u dhinteen way u rafaadeen dhibbaa kasoo gaaray wayna taageereen 35 sano la sheegayana ma socdeen dagaalkaas haddii ummadda Soomaaliyeed taageersanayn. Guriga lagu dhuumanayay dadka lagu dhaawacinayay lagu bogsiinayay laga bilaabo ilaa Jabuuti ilaa laga gaaro muxuu ahaa Nairobi muxuu ahaa isbi aan ka deganahay way taxnayn. Marka taa iyada waxaa weyaan sababta inaan u saxaan rabaa arrinta iyada Soomaaliya cafinayna ma jirto waa inaga Soomaaliya miya inaga cafinayna isma cafinayna Soomaali baa nahay. Taa intaas kaga baxayaa Soomaalinimaduna waxa weyaan waa dhalasho dowlad maaha xad maaha wax kale maaha waa dhalasho waa jinsi weeye. Soomaalinimadu waa dhalasho kuma xirna dowlad walaa xad kuma xirna walaa cid joojin karta malaha waa dhiig iyo dhalasho iyo dhaqan iyo dadnimo weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waa hadal weeye cid kala saari karta malaha cid isku daydana ayadu ma khasaareysa. Inta taasa kaga baxayaa markaan usoo noqdo marka hadalkayga markaan usoo noqdo dhammaan horta aad baan idiin salaamayaa
marti sharaf taa ka soo qabashay ee waqtiga badan lumisay ilaa afartii la hadda fadhiday soo kala horreysay een runtii maanta maala ka hadalay hal isaafiye iyo waxba gaari maaha waayo waxa hadda maanta horyaalla ayaa ka weyn ummadda soomaaliyeed maanta intixaan bay ku jirtaa geeska afrika afrika guud ahaan afar qaybood baa loo qaybiyey galbeed koonfur waqooyi iyo bari mashaariic waaweyn baa afrika ku socota guud ahaan isbedel weyn baa laga rabaa khayraadkii adduunka afrika ku soo haray meelihii kale way soo dhammaadeen marka in la abuuro kunnado waaweyn aakhirkeedana marka dambe afrika la isu geeyo waa qorshaha guud dadka afrikaanku inay haminayaan dadka dadka kalena ay haminayaan marka annaga geeska afrika ku nool lahay waa inta ugu dambeysay koonfurta afrika uu ka dhisan yahay oo lan iskaashigaas galbeedka afrika uu ka dhisan yahay waqooyiga afrikana meelaha qaar muugii badankeeda uu ka dhisan yahay laakiin mashruucii geeska afrika weli uu gelgelanayaa waxaad moodaa hadda inuu bilaabanayo uu hadda la bilaabay waxaa la yidhaha integration horn of african integration geeska afrika in la mideeyo dadka markay midoobayaanna yaa ka faa'idaysan midoob sidiisaba waxaa ka faa'idaysa qofka midaysan diyaarsan bisil aragti dheerna ayaa ka faa'idaysa marka ummadda soomaaliyeed waa quwadda u weyn geeska afrika ma oranayna waa dad yar maaha waa quwadda u weyn xag dhaqaale geeska afrika markii la yidhaahdo badood webiyo tira dad dhulka ugu ballaaran leh maskax iyo aqliga dadka ugu badan ka mid ah xaggeebay kaga jirtaa marka arrinta ayadaa mashruuca ugu socda wuna dhici ama ha la jeclaado maya la jeclaan waxyaabaan xadkaan ka hadlayna waa laga tegay hadda waa adduunka new paradigm baa ka bilowday adduunka xadka ma jiro global village waxaa la yidhaha jira dhaqaale adduunka mideysan baa jira dowladihii yararaa waa qiimo beedeen soomaaliyan qiimo lahayn jibuuti baan qiimo lahayn etoobiyan qiimo lahayn kenyan qiimo lahayn suudaan baan qiimo lahayn uganda qiimo lahayn eritrea qiimo lahayn waxaa wax qiimo u yeelay waxaa weeye dadka diyaarsan shucuubta diyaarsan ee fahamsan ciyaarta maanta ka socota afrika iyo adduunka ka socota unbaa qiimo yeelanaysa yacni kun calan oo kala duwan adduunka waa laga tegay waxaa weeye interest ba abuurmay economic waxaa weeye inglis ba abuurmay marka maadaama arrintu halka ay marayso haddaan annaga ummaddii soomaaliyeed nahay xaggee kaga jirnaa ummadda soomaaliyeed oo dagada shan qaybood baa loo qaybiyey qayb waxaa weeyaan laba qaybood waa israacaan jabuuti soomaaliya abuureen jabuuti iyo shacab kaleo ayagana cafara soomaaliya waa kuayay halka ka wada abuurmay kenya oo nfd ay ka mid tahay hadda afartaas qaybood bay noqotay marka muddadii hore annaga baaranaamka ka jiray soomaaliya wuxuu ahaa waxaa socday aragtidii ummadda soomaaliyeed ku dhaqmaysa aragtida waxaa la oranayay dowlad soomaaliyeed xora jirta kow oo awood leh oo horeynaysa soomaaliteeda kale waa hal aragtiba ayda aan ku soo soconnay ilaa lixdoodii waxaa kaloo jiray soomaaliya la gumaysto oo in la xoreeyo u baahan waxaa kaloo jiray cadow weyn oo etoobiya la yidhaahdo iyo kenya oo dadka soomaaliyeed haysto oo etoobiya la yidhaahdo oo meel yaalla waxaa kaloo jiray dalalka reer galbeed ama reer bari had boqolo caalamiya oo qolyaha taageera soomaaliya ka helinaysa mar walba adduunka maanta wuu isbedelay dowladdii soomaaliyeed ee xoogga badnayd maanta way tabar daran tahay way qaybsantay dhib baa ku dhacay way burburtay ilke way ilka beeshay ilka meelkana annaga qayb ka ahaa boqolkiiba sagaashan adduunkuna wax badan buu noo geystay oo qaybyaalada u horeyso okay shacab wixii etoobiya la oranaya ee weynada meel taallay ee cadowga ahayd ee lala dagaalamaya laga cabsanaya iyadana ma jirto waxaa jira qoomiyad oroma qoomiyad amxaara qoomiyad tigre ah qoomiyad soomaaliya qoloba danteeda wadato oo isu diyaarinaysa inta kale in domination labaad ku samayso waxaa kaloo jira soomaalidii kale ee geeska afrika ku nool ama kenya ku noolaata ama jabuuti horumar badan bay samaysay waxyaabo badan maanta meelahay joogaan way ka muuqdaan waxaa weeye waa xoog jira weye oo siyaasadda qayb dhibax ka qaadanaya marka soomaali victim ah haddaan maskaxdeena abuurno oo ama la xoreynayo ama dhibdhacsan ama saas runtii isbeddel baa ka socda maanta waxaa fikirka yaalla maanta waxaa weeye qoomiyada kule waxay ku xisaabtamayaan yacni soomaalida awoodda leh badda ugu badan leh geeska afrika ku taalla dhaqaalaha ugu badan leh dhulka ugu weyn leh
dadka ugu firfircoon leh xoolaha ugu badan leh cid walba hami bay ka haysaa inay domination ku samayso cida soo ay noqoto cidda u yeeranaysa laakiin soomaalidii awoodda lahayd aragtideedu maxay ku salaysan tahay wey su-aasha soomaaliya horta dhamaan taas wey ereyga soomaali weyn anagu kama cabsanayno soomaali waaweynta ilaahay baa weyneeyey geeska afrika kunooshahay waa qoomiyad sharaf leh oo weyn oo xoog leh oo awoodi karta inay geeska afrika kaalinta koowaad ee ka qaadan tan ugu xoog badan ka qaadato laakiin maxay ku xiran tahay halkan ay ku xiran tahay maskaxda macnaha dagaalkii hore bandamska hore ah hadda la gumaysaa muxuu ahaa soomaaliya jirta kutu waxaa jirta etoobiya turkiyaa jirta jabuuti baa jirta way dhammaatay maanta waxaa lagu xisaabtamayaa soomaali aqligeedu uu keeni karo yani qori meeshii wax ku raadinaysa maanta in iyadu ay waxay lahayd oo idin ay ku qaadato si aqli ah si cilmi ah si siyaasada ayaa maanta hortaala waxaa xaqiiqo ah haddii ummadda soomaaliyeed ay fahamto ciyaarta ka socota maanta geeska afrika ama adduunka socota in cidna aynu u yeeli doonin mar dambe aan la kala qaybin karin aan awood loo yeelan karin in muxuu ahaa ama la haysto ama la gumaysto haysashada lagu sheegaya waa qalbiga weeye xoriyadda lagu sheegaya waa xoriyadda qalbiga weeye hadda waxaad ka hadlaysaa 35 sano say ku jirtay jooxo hadalba jooxa fahamtay iyo intaxa jooxa aaminsanayd gumaysi lama haysto waayo qalbiga xorka ahay laakiin jirkayga waakatiina waa lagu dhiji karaa waa la xabisi karaa qofka haddii uu qalbiga ka gumaysiga ka aqbalo waa la gumaysanayaa laakiin qofku haddii uu aamino inuusan la gumaysanay xor uu yahay waa la xiri karaa qof qof waa la gelin karaa xabsi waa lagu samayn karaa waa la dili karaa laakiin xor qalbigu ka yahay jooxa 35 sano qalbiga xor bay ka ahayd ummadda soomaaliyeed gudahaadna asalkeeda xor bay qalbiga ka ahayd ilaa burtuqiiskii 1500 taariikhda soomaaliya markaad aasho soomaali qalbigeedu weligeed xor bay ka ahayd laakiin waxaad moodaysaa xooggii badnaa ay ku dhacayay in laysku dayay in qalbigeeda la daloolo laga abuuro oo ay ogolaato in soomaaliya ay dadka kale ka liidato soomaaliya dad kale kama liidato mana ogolaanayso lakeli waa dowladda soomaaliyeed waxaa la yidhi way burburtay laakiin 30 sano u dambeeyey geeska afrika ayadaa ugu dhaqaalo badan muqdisho haddaad tagto hargeysa haddaad tagto kismaayo haddaad tagto dad beedhaba tagto haddaad garowa tagto ama boosaaso aad tagto ama haddaad tagto cadaadan ama muxudhuuso mareeb way ka nool la fiicanyihin dadka geeska afrika ku nool isgaarsiintooda way ka horeysaa garaaskooda ku horeeya dhaqaaladu ku horeeya sababta waxaa weeye cunsurka soomaaliga qalbiga kama gumaysa kama aqbalo mar hadduusan aqbalinna waxaa weeye nin gumaysan kara maaha laakiin cunsurka soomaaliga hal qodob oo muhiima ayaa hor yaalla oo weli uusan ka gudbinin awooddiisa ilaahay ma tusin muradiga waxaa la yidhi awoodiisa hadduu arki waayo cid walba waa la raranayaa waxaa halkaysaa nin dhogduubano tabar yaroo intii joogo nin muradin dhakada ka saaran muradin ma leeg muradigu hadduusan quwaddiisa ilaahay tusin waa la raran karaa marka dadka soomaalida quwaddooda ilaahay ma tusin laakiin muxuu tusay ayaga gudahooda nacaybkoodii umubarka xugbad xaqiiqadii xaqiiqada marka waxaa weeyaan ummadda soomaaliyeed isbedelkaa socda maxay maanta maxay ka qaban kartaa maxay la xaali kartaa hadda waqti aan ka hadalna saxafiinna maaha waqti aan qabyaalad ka hadalna maaha waqti aan ka hadalna maaha dowlad degaan soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowlad soomaaliya iyo kuwa jabuuti degan iyo kuwa kiya degan maaha xaqiiqada waxaa weeye maanta geeska afrika waa la midaynayaa waa la isku darayaa economic unity baa laga abuurayaa dowladuhu waxaa ka muhiimsan waa arrimaha dhaqaalaha waa arrimaha bulshada weeye marka kaalintay ka qaadan karnaa wey inaan galno waxaa noo muuqday isbedelka soomaaliya ka socda geeska afrika ummadda soomaaliyeed kaalintii ay ka geli karto maanta inay fursadda u weynay tahay khatarta u weynay kusoo fool leedahay waa la iswada diyaarinayaa qoomiyadihii kale oo idin ku noolaa afrika geeska north africa laisku yi maxaa east africa la yidhaha ama horn of africa waxay isu diyaarinayeen isbedelka ka socda adduunka ee jawiga socda inay bosishinka ugu fiican istaagaan marka 30 milyan oo soomaaliya 40 milyan ku dhow xaggee istaagaysaa wey ma inkiles yarere noqonaysaa xagga dds xagga nft xagga soomaali xagga xagga soomaaliland xagga buda jo miyaan noqonaynaa mise waxaan noqonaynaa dad dan iyo dal iyo awood badan leh oo fahmi kara arrintaas oo aqliga ay kaga maarayno ay keeni kara marka cilmka wuxuu saaran yahay aqoonyahanka soomaaliyeed ko wuxuu saaran yahay culamada soomaaliyeed labo wuxuu saaran yahay maamulada soomaaliyeed ama dowlad federaal ha noqdaan ama dowlad goboleed ha noqdaan ama dowlad dowlad kale ku dhex jirta ha noqdaan sida dowlad deegaanka soomaalida ama tan muxuu ah ka dhisan muxuu ahaa garissa iyo wajeer oo kale ama tan jabuuti ka dhisan
حتى انت فهمان روك وذي كانت وضع وي كم كتبان بجوبة جادة إثاسة شدة حسن وحالا قاني كرا إنو مدى الصومالية بزيجر في الآن استاكتو أي كوراح عليك أنتقو إذا هو وين الجيس كافر كاكابور ميه وأي قولي بصومالية دلوك أقوب بذن أي ستبر وغضو بذن أي ستبر حديثي عن مسالة إثنانو أعرقتني غوري يا هاي حب وحب كل هذين الناب وحوين سومالا بحق جوكتا بونا بحق جوكتا يقلبذك بحق جوكتا حق قلبت بجوكتا كسماية جوكتا دولة فدرالة جوكتا دولة دقاء سومالية بجيرا معوها يعني نغي نفتي بجيكتا جبوتي بجيكتا ما يشو ما يجوغي ما يجوغي ما يشهد مطاف قلنا لكن وحلو البعضي هاي وحا مسيس كي يبو سعودوا أقويا عند سومالية ومفكر في سومالية دوي وحلو البعضي هاي بارنام كورينام بدلنو وأن فهمنو عيات الجيس كافر كسعودة وأنو ديال قرون نسبد الكاس حلبة كسارة أفكس الصومالي أو أحقرضة إنو فهمو عيات الصعودة أو جيهير حتى أول إفلوس كنتو يا لنك رعما هنو قطو من دولة كجيرا هنو قطو هم بذحوينة هنو قطو هم هنو قطو حزب سياسي هم هنو قطو قف ولماء أهل الدين هنو قطو هم هنو قطو هويك الصومالية ورد هويك الصومالية وإنك هو المرسيين وحكا الله قمو أرسلوا محي سوفت باور بيغنن الدنك هاتو حشقين على سوفت باور بيغنن هويك وحي أول ليهين إن السياسة تقولي أيوة مارين أيوة نكسر مارين صعب أسمعوا حقوقي لا أبد بودنا لا لكن آخر كتاده بيمل مارين ما أنت عدوك وحوي سوفت باور ما ليش خليني ولا قلت لي وقتي خوري وقتي كذاك ولا قلت لي سوفت باور كانوا حكيري حد بعقلي على صدق وكيش قصص إيه هرمان بك أنت أمريكا كقول بود هذا هو المحيي اللي كسيه دول دكان كسوا على دمانته برنتي وأسكت كم حبض وشيء عمرنا كان يكالن والدكان كان تيجي توبي السكوير هذا حتى كان بعض سؤال الزميل يكون كوز جدا ليش أقول نبتدي لي بدوي نبتدي لي أنا من تبدا وقت من ما هو من ذلك لها أي نبتدي لي أمورين وماشي قال لي قبائل كسوم على ذي كم ذي سنين دول الدكان كسوم على ذي هو حتى كنت كنت هاي حزبية ذا كان جرا أي دكانين ولا فهم سيني هاي ما أنت إن لو بهاي إن لقوا كنت بعد كان جرا من ما لقوا كنت بول قوات صوماليات او دلك هذا الدفاع عن كرته نقال هذا حرام كرته ولا انا صوماليات الجيزه كجيرانا كعنا كجيسن كرته ما بدا انتودي ولا انتودا اسكاشي نقالنا كقيب كل كرته وادوك كليا وي واشيب دور فوتبول اور كجيدي شر مغالين كلاي ويا يوروبي امريكا سيدا لو سوجيني وي ومده صوماليات دول كان صومالي با اسكال وعلى يا ابا امريكا يا صومالي يا صومالي كمان دول كان دول صوماليات وي أنا قاعد دستور كأنه ما خلصنا، أنا دستور كذا حكوا قرن، يا ركن لا، أفك هو يدي أبى أبي سومالي هي بني بدير، أبي هي سومالي اللي نادا، حد كما الله يوم، كما الله يرده من كما الله، أفك سومالي قاعد ركن دول دكان ده سومالي اللي نادو حاس كله، أفك هو يدي سومالي ترى أبي سومالي، قبلها أنا ما كنت رضا بحق ولي، مركب أفك هادو يسوى قوم صدروا كأنه ليه ولي. أما عمل كل شيء، أما قبضنا كل شيء، أما كل شيء روح، أحفر كل شيء، أما بور ما كل شيء، أما كل شيء روح، أما كل شيء، أما كل شيء، أما أما كل شيء بينهم، أما على هذا كل شيء نزل مات، أما مسائل كل شيء، أبقى الصومالي أنا كونو كيسي وين نمبر ون، وما بعدي ذا جهاد نمبر تو هم هاي، وما ذا الصوماليات وعايز كتاوي، نقارو هذا وسكو عري هاي، نعيش هذا وسكو عري ترى نقارو هذا هالوي أفكو هذا هالوي، مركع عندنا مكان سارك. لما سافرت كرين كرم لم تهذا لما كل جمل كرتيه كرم مرك تاس أيده وعقوب كرم أدوي بعد هذا ساعة نسمه مرك وحنو قبق إن أغوية كصوماليات جرى استاذ صوماليات قبل الصوماليات ويل كصوماليات نوك عاصمة نبض بقى كتير توه نوك هذي ونسمه يا وعلى ما الجلين دونا بولي هداب شدال بولي هاي وبيولي هاي حلولي هاي أي صومالي هذا أنك حد كساري يمتينه قف الصومالي أو يمالك شكرا أو يمنكرا وكقيب قلي كرا سيب برثو وقيب قلي كرا مالك تعوى منا كوب هرني إنه بلوكا وإن لي ماذا وإن لك وإن الدين وإن دقاء كسعود المدى لحظة سنة كم بضل وإن الوحى البوبة وإن الاسم يوي قوم يريكا صويا عي عبديني كفرتان رمى مارتي شركة كفرتان قراس كسميان مركا قراصته وحنا لنا هيجبوت الجوتا قوة هذه الجوا قوة بوساس الجوا قوة جوا قال كأي قوة على هذا الجوا قوة بينه الجوا قوة بالذيل الجوا قوة جوا بجيت معها إن المقدسي الجوا قوة جوا هالجوا قوة جوا مركا
kuwa jooga mxuuaha kismaayo iyo kuwa jooga barawa waa inay yimaadaan dhulkan gara ka ganacsadaan wa dhulkoodii weeye waa usoo gurmadaan waan u baahannahay dhaqaalaan u baahannahay aqoon baan u baahannahay way dhismaysaa kala guur baan ugu jiraa inta yar kala guurka wakhti yar bay ahaanaysaa taa horta waa mid weeye waxaa kaloo ayadana adigii sheegayna etoobiya isbeddel baa ka dhacay isbeddelka ka dhacay hadda etoobiya wa furfuraysaan oo ganacsiga adduunka furfuraysaan si aan kaalinteenna ugu yeelanno bal waa la wada jooga hadda waktiga la kala tegi doono ilaahay ma oga inta la wada joogo waa inaan qaybteena si madow u qaadanno wey we have to accept our right in ethiopia waa inaan dhahno waxaan annagaanay haddii shirkada diyaaradaha hadda ay tahay tulabaad annagana furno soomaaliyaleeda waa inay furto wey telecomka ay furfurayaan waa in shaarka weyna ku yeelanno wey adduunka waxaa weeyaan haddaad qori kale wax laguma bedelo waxaa lagu bedelaa dhaqaale siyaasad baa lagu bedelaa marka maadaama ay xamar usoo hogaltaageen inay maamulaan ay bedelaan annaguna waxaa waa inaan bahardaar ku qabsanno waa inaan maqala ku qabsanno wey waa inaan ku qabsanno taasa waa keenaysa marka parity wax la yihaahdo in la sinaado waayo qofka waxaagaa dadka kirwoogiisa lagu qabsadaa ninna kama qarayna inoo sheegayna waxaa weeye wax badan baan waxayna noodahay waan kari weyne waxoogaa ku qabsanaynaa waanan ka dhibkeenaynaa waayo qofka soomaaligu waxaa weye meesha ayagoo masudaraskana in oogi dadka markay noqoto baal bay dheeryihiin ayaga laakiin gudahooda waxaa weye weligood ma kala adkaan karaan taasaana keenaysa in maxuu ahaa ismaamuli waayaan adduunka kale waa la kala adkaada qof xoog badan iyo qof amarqaataa noqda soomaalida laakiin way siman tahay laakiin qoomiyaha kale marka la yimaado dee waxaa weyaan awoodani waa nagsan garaynaynaa taa waa midda guud ummad soomaa lagu baaqayo etoobiyana isbeddel ballaaran baa ka socda etoobiya etoobiyadii hore laga cabsanayay ma aha etoobiya qoomiyadii u kala fadhidaa iskaashitooyin baa jira annagu hadda waxaan hadda aan dalbanay inaan noqdo xisbi national ah xulafaa abuur maysa danteenna masalaheen annagu meeshaan dhiganayna waxaa weeye war yaa dhulka soomaaliyeed aqoonsan oon ku xadgudbay kow yaa xaqa soomaaliyeed ogol dadka soomaalida inay yihiin dad aan laga sarayn oikol ay noqdaan number three aaya katashka soomaalida oo muqadas weeye yaa raba inuu federaalismka baabi'iyo oo yidhaahdo sabab iyo waxaa laga xukumaya maalgashiisa dhulka soomaalida dhulka soomaalida jigjigaa laga xukumaya waxaa naga dhexeeyaana ad sababa qaybteenna waa inaan ka helno one third of ethiopia night ud ahaan maadaama dhulka soomaalida dhulka saddexaad u yahay waa inaan ku xisaabsanno wax kastoo ethiopia jira waa inaan anagana qayb saddexaadan helno wey qoomiyadaha kale waa inaan ama hadaadna ka batan waa inaana ka yaraysa taa waxay keenaysaa qofku markuu cilmiyan u dhismo markuu dhaqaal ahaan u dhismo markuu maamul ahaan u dhismo waxaa weeye cidna ma gumaysan karto marka taa waa hadafka oo inaf weeye waa kow qodobka labaad waxaa weeyaan dadka soomaaliyeed ma noqonayaan dad dhulkooda lagu lahayo ma noqonayaan waan ka xunnahay waxaan jecelnahay nabadda weriga waan dhignay ma aqbalayna marka in dadyo kale intay kusoo duraan dhul soomaaliya dadkeena ku laayaan aada baan uga xunnahay gobolka city soomaalida maanta lagu laynayo waxaa weyaan ma aqbalayna oo inaf ma aqbalayso mawaaqif siyaasi ah iyay ka qaadanaysaa dowladda etoobiyana way kuwa xisaabtamaysaa dowladda federaalka ah waajib baa ka saaran inay dowlad baanahay tiraahdo dalaya xukuntana dad qoriga wada ay dad kale soomaaliya intay u tagaan ay laayaan lama aqbalayo in soomaaliya hubka ay dhigto tiraahdo nabad baan waxaynu ku raadsanaynaa lagu soo duulo waxaanu aragnaa crime inay tahay waxaa weeyaan prime minister ethiopia accountable baan u haysanaa dagaalka ka socda xadka soomaali iyo dhulka afarta waa inuu joogsado wey sida dagaalka xadka soomaalida iyo oramada u joogsaday ciidanka federaalku ama waa inuu noqdo ciidan dadku ka wada dhexeeya ama waa inuu noqdo ciidan reera gaara ay leeyihiin wey dhulkaa ciidanka federaalka wuu joogaa wuuna ka shaqaynayaa haddana maalin walba maydka soomaalida meel walba la wadaya ma aqbalayna arrintaa maqofkeenu waa very clear buu ka yahay meel adagna waan ka taagannahay taa macnaheedu ma aha anagu dagaal uma ololaynayno soo afar waa dad kushitiga waa dad walaalaheena inaan nabad ku wada noolaano inaan wax qaybsanno inaan isku darsanaan diyaar unaha laakiin haddaan laysxurmayn haddii laysku xadgudbo hadda dagaalka waxaa keena waxyaabahaas weye waa inaan laysyaqaanaa waxaa weeye soomaali badana dagaalka in loogu titiiliy dad ma aha soomaali dagaalka loogu titiiliy laakiin dagaal ma rabno nabad baa rabnaa walaalnimaa rabnaa waxaan doonaynaa dadka wixii khilaafka ka dhexeeya in miiska lagu dhameeyo waxaa lagu baaqaynaa maamulka afartu inuu
xakameeyo xoogaga dhulka soomaalida ku soo duulaya. Sidoo kale maamulka soomaalida ayaynu waxaan leenahay dadka soomaaliyeed xaqooda waa inay difaacdaan weeye, siyaasiya waa inay difaacdaan weeye. Haddii ciidan abaabulada kusoo duulayadkuna ciidan waa leedahay, waa inuu shacabka soomaaliya ciidanka u difaaco weeye. Ciidanka soomaaliyeed ee iyo booliska waxaa loo abuuray inuu dadkiisa difaaco. Haddii ay caddaato in ciidamo kale oo abaabulan ay kusoo duulaan, waa inay difaacaan dadkooda weeye. waxaanu ku baaqinaa marka laato dowladda soomaaliyeed arrintaa inay meesha u sarreysa gaarsiiso madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xisbiga kale ee talada xukunka haya waa inay qayb wax ka qaataan arrintaa in xal degdega laga gaaro. Ma sii socon karto in shacab soomaaliyeed maalin walba meydkooda bannaanka lasoo dhigo. waxayna keeni kartaa ummadda soomaaliyeed qarar dagaal in lagu qasbo, taana faa'iido kama dhalanayso. Geeska afrika dagaal lixda sano baabiinayay, khayrkama imaanayo. marka intaas waxaa waay fariintaan u dirayno dhammaan maamulada geeska afrika ee muxuu ahaa maamulada dowlad deegaanka soomaaliya kan afarta iyo maamulka dhexe dowladda etoobiya. waxaan leenahay ishugan afartii soomaaliya waa inuu dhammaado. annagana wixii maslaxa iyo wixii walaalnimo waxaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. ummadda soomaaliyeed guud ahaanna waxaa weeyaan inay arrintaa isha ku hayso weeye. intaa markaan ka gudbo waxaan usoo noqonayaa guud ahaan dhulka soomaalida maxaa ka socda. waa idiin sheego economic change baa ka socda, isbedel siyaasadeed baa ka socda, waxaa ka socda muxuu ahaa dibudhisid baa ka socota. waxaasoo idil ummaddu waxay wax dhisan kartaa, horumar gaari kartaa, muxuu ahaa ay ka gudbi kartaa faqriga. marka koowaad waa inay wata nidaam leedahay weye, waa in sharciga ilaalinayso, waa in qori ummadda soomaaliya ay isu haysan oo qabaa'ilka dhulka isku leynaya waxyaabaha la sheegaya istaago. waa in dowladda nidaamkeeda iyo sharcigeeda la ilaaliyo. dowladduna waa inay cadaalad samayso oo xukunkeeda iyo maamulkeeda cadaaladu noqdo dadka wada deeqa. marka shacab iyo dowladba labada dhinacba stability-ga iyo nabadda iyo horumarka dalka waa wax isu suran weeye. shacabku haduusan dowladda u hoggaansamayn oo sharciga ilaalinayn, dowladduna waxaa weeye horumar ma waaye dowladda shacabkaas kale. laakiin dhinac kale ma aha, dowladduna hadday shacabkeeda xurmayn oo aanay ilaalin xuquuqdooda oo aanay cadaalad samayn ayaduna dowlad ma sii ahaanayso. marka dhammaan shacabka soomaaliyeed deegaanka ku nool waxaa laga rabaa guud ahaan inay sharciga ilaaliyaan, nidaamka ilaaliyaan, isla markaana ay ogaadaan dhulkooda ayaga iskale. cid kale uma dhisayso soomaali baa dhulka iskale, waa inaan laga sugin. cid bannaanka ka timid inay u dhisto waa inay ka maarmaan deeqda shisheeye, waa inay ka maarmaan muxuu ahaa wax dowladda ka sugaan.